aniga iga shidan tahay aniga iyo mugdigayga. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. هاي محال شيء قال لي لا بس شيء وايدين وذا عاوس وابتة وابتة سو سكاري كاري. تعال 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 عرفت ترى، تعال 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 تعالي هي تعال وهالقف. وعليكم السلام زكي عائشة. تعال وهالقف مرك الجملة الله يسكنها أنا واسم مسألة تعالية واي صد وهذا صد وهذا أنا عاوى لبه شيء مهم إذين وذا هل جبر أرد بمبا إسوا بعد عتك إذين فريا ودقي سري سين أهي اسمه دقي ستاني هروح حل جاري صو مالي أنت بحضي دل أتقطي لا ده نايا شت أبجر أو موالن تهاي مير ما خبت هذه سحرن تهاي. عبد الناصر وكو سلام السجل وإذن سلام عبد الكافي ولاركي مع دمانت وإذن سلام سودة وهذا عاشقين سودة وهذا أوكي قبل لا سقطك وانسو قلنية هل أرن كلنا وان كهلايا هاي إيه ما هن ترتير السوق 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 سوق إيه ما هن ترتير أنا أقارن يسوق إيه ما نم بان ترتير إيه ما نم بان بترتير يسوق إيكي thank you سودة وهذا وإذين حيث ومهد سنتهين آدي آدبان إنكي قمهد علنيا وحاربا إنفوميشن إنا إنكسية قبل ولاشين قدر إهد قطر شوكتي أوكي إنفوميشن في عنا إنكي قوضا أوكي إن سومالي ذا وحي إسكور رياديسا أناو آيهيت قبيل قبيل ما تشعلي خلطة مركا إذين شوغم لكن وحي نقطي قبل دي هبك اللي قرر هذين لها إذا أولي وي حلك اللي قرر هذين لها قبل دا وحي نقطي قبيل كيد إلا الراديو أو الله الشيغة أو آن شيغة أو هل كان أنك الشيغة أي حل نقطي مركان داد بضان أو آن لا داد بضان آن لا ديل آن لا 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 وذاقي أرنتي سوماليك الدوان آن لا وذاقي أرنتي وحي يقول دهين هانوي the only way قبل دان أو آد وح أقو قبان كرتد أما رير كسيد اللو الراديو مركو حواية good point thank you عائشة مركو قبل دي ومهسنتين عاشة سول I hate قبيل أنيقو I don't like it أنيقو ناكسو مالوينة أهي لكن أوديال بان لا شاكيستي علماء لا شاكيستي وايلا لا سو شاكيستي إذن سود دو سو مالي كالدوان بان لا سو شاكيستي inta aan dadkii dadkii aan la wadaag waxa lay ugu dhahayna waa inaad gabadhi sheegtida gabadhi telefoonka iga ma qabanayso waa wacay kun jeeran wacay coday isoo duubtay hal coday isoo duubtay marka waxaan lay ugu dhayno waa qofka chance in la siiyo waa lay ugu dhahay chance in aan siiyo waa qofka bilow aadinka ah coday shalay subaxda isoo duubtay codki baan idin maqashiinaya number 1 number 2 waxaan rabaa inaan ka sheego meeshan waxa lay soo diray email baan ku qortay إيميل لي وقص أدري وأنتو سينا حتى سجى أنا وحلا قريب ما أقان قف قص أدري مهم هنا إذا تسيا سوق سورة قص قاعدة وحن كتشر يا قف قيس أدري مجي عيسى قرينا خير الله سيو سو ماله واسو ماله أدب إسكو عاوسة waxaan idin tusiinayaa waxaan halkan ka salaamayaa dadka YouTube channel-kayga ku xiran you live in last okay thank you ana gabar haddan soo gelna qabiil ceeb ma in qabyaalada xun aniga ma ba aaminsan qabiil wax la laakiin halka Soomaali saas uu noqday I'm sorry waxaan idin tusiinayaa horta email-ka idin tusiinayaa isu إيميل كمُشدين ما أنت الله يصدري سجال ساعة يصدن طبعا يصدق دقيقة قبيل كي بقى قرن أوكي أنا وقبيل كمان خانو
اوكي سوغان اسكو سو ادي ليت مي تيل يو مارك وحان ايدين شيغا سومالي دا قدر دقن وي استقانا ريرك ايا قبا دوا اسكو قولا ريرك ايا قبا دوا اسكو قولا روت بركا ايدين شيغا سوغا علاما انتكا سوغا بسانا وحر ايسوغا وحر ايسوغا وحر سوغا وحر ايسوغا انتا وحكا سوغا بنا وما هستين اوكي قبض دبن يا ريرك وهاس قعد اوكي وحا لا يغ دهي انو ما كلا ان انت لا سو قورن بان ادين شيغا انا سد وحا لا يغ سو قورن بان شيغيا اوكي وحا لا يغ دهي قبض او عيد وحا وايا حبر اول وحي كتهي سعد موسى وحي كتهي Chipra Abakar. Sorry, had the halo ustimala and uma harlo. So am I gonna mahri caro. So had the halo ahri halegar halo. Gavada wahawa, yer rare kawahawa, still rare kana. Kulugawa hal id yaha. Wahale gude gavada wahabar, awal. Wahika tahai saad musa. Wahika si tahai chip. Chibra Abakar. Sah, Asha is soccer. Makalakar, I will hear a lahaku see you. Chibril miaha. Okay, I say Halad u soccer. Not kiwa is soccer, email kayo so draw Halad is soccer. Wadden I'm so mad, I go and a kabadi. Okay. Jibril Abakar miya. Thank you, I'm sending him East Haru Makalakano. Gabad the Colada say Catalate, rare can a Colada say the Colada's way young. Gabad the ear it was Cocola. Okay. Oh, Suga Suga, you saw how the shed Suga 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 Alama de Manaiso. Now, Doctor is Cabas Suga saw how the shed. 1 second, Isuga. Okay, hey. What am I also listen? Okay. Thank you. In a second, how could I? Okay. Governor had the or cutter, you saw how the show he saw Cortana one all high. Any good chance is see. أنا سوى هاللي تلفون كي قلنا لغا مقادين بي إيسو قرتي چانس إيسي أكي چانس أكو سينا يا سوك سوك عدا أدوبة إيسو بسم الله الرحمن الرحيم حبيبتي وانكو سلامي والله وإيغا فرح سيسي فيسبوك لايفا أهي marka maxala dhaha ii sheeg marka arkay fariimahaaga ina caafimaad qabtid ina fiicantahay wa ka walwalsana marka thank you wa mahadsantahay khayr allah ku siiyo codkayga aad dhageysato mar walba waxaana ku leeyahay walaashay macaani adigaan ka warsugaya aniga muhiimada caafimaadkaaga waaya codkaagana hore dadka wa dhageysiin laakiin waxaan damba aad ii soo qorto muhiim ma aha thank you guuleyso ilaahay hortaad iftiin had igadaash adan ka warsuga assalamu alaykum إذن كأي كشلنت والظلم جاي كشلنت وجريها لجبر كشلنت وح فني جاي إيش يا أكو قصلي سو سو فني أول وح بلوك ساقر أم بشارة أول بلوك يو والله أو أمو إيش سوق بس ده حدينا بلوجا إذن سارة وسو فني قفلنا على عاوينا مركز وكل راح يسني سان يا واي وكل راح يسني سان بشارة يا أمو يا شيخ أمو أيمن يا أمو أي بشارة إن السجل أي بلوك يو وإذا شيخ هوري ما نيكو شيخ هكون راح يصير قفك ولا لك يا حنونسن واي أدي باتسن وراح يصير نساء قصر يا شيخ هدا أبهن ذي ما لها كلا تجا حاوس ودواو
qosol iyo sheekii dhaqdhaqa daa rabtaan meelaha kala taga, meesha dadka lagu caawiya, haddaadan afkaaga ammaan ha lagu helo, afkaaga ammaan ha laga helo. Hodan wacalaykum assalaam. Ay wallaahi waa soo jeesta anigu. Sahra wacalaykum assalaam. Ayhi dadka ku raaxaysto, waay ugu raaxaysanaysiin waa walaalihiine. No Aisha, no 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 Aisha, no no, I will block. Waayo ugu raaxaysanaysa qof Soomaali oo dhibaato isma meesha soo fariiste, maxaa qosolkii meesha keenay? Haddaa rabta inaad qososhid meelaha lagu shactiray, tag anigu meeshaan uma soo galo ruwaayad, meeshan dad baa lagu caawiyaa. Beeshkan ilaahay ka sokow, gacantaydaas muushida dambi ma rabto, fartaas taas anigu waan ka adkahay. Sheeko iyo dhaqdhaq iyo abaayo abuu meelaha kala taga ka sheekaysta, beeji badan oo Soomaali baa jirta, moqtorta adiga 100 beej baa jirta oo Soomaali ah, ku raaxaysta orda taga kusoo sheekaysa, meeshaan waa soo gala, ummad baan ku caawiyaa, ummad baan ku kala waxeeyaa, ciyaar uma soo gala. Markaan baashaal usoo gala, baashaala usoo galaaba, markaan baashaal usoo galna waayo ogtihiin, oo anigu waxba kama hadlaba, waxaa soo qortaani waxaa sheegtaa micni ima samayso, iska baashaala waan iska baxa. Dhammaantii soo dhawaada, Khadiija soo dhawaaw, binti waa ku salaama xabiibi, Aamina soo dhawaaw, Luul soo dhawaaw. Marka waxa waaye aniga ma raba marka anigu baashaal usoo galo gool, laakiin qof dhanaa la caawinaya, cod dhan baa duubaysa, meesha aanu ciyaar ciyaar uma soo gala. If you wanna joking iyo sheeka, ilma adeer yaalo beejiyaal badan baa jirta taga, beejiyaal kale jirto taga, meesha ka soo baashaala. Ma raba qayli, ma raba cay, ma raba qof Soomaali oo dhiban oo anigu aan la oynaya oo dhibaatadiisii aan 24 saac la seexan waayey. Markaan cod duubaya, haddaa adigu aad ku qosol sheekho soo qoraysid, walaalayaalo anigu Muxamed ma fiirsan karo. Dadka noocaasi ma rabo inay idaawadaanba, ma rabo. Afar xabo oo Soomaali oo ila oyni oo dareenkayga iyo dhibaatadayda ila dareemaysa ayaan rabaa. Afar xabba ha ii soo harto, afar xabba hadda ii soo harto oo ila oynayso oo dareenkayga iyo dadnimadayda iyo Soomaalinimadayda iyo juhdigayga iyo waqtigayga iyo ra'yigayga iyo maskaxdayda iyo meesha u socda fahmaysa, ha ii soo harto. Beer ma idiin sheegay, ha iska baxa kuwa kale, wax ay ii sheegayn malaha, ma rabo. Waadna mahadsantihiin gabadha walaashiin oo laster degnamaa wacaya. Gabadhan way isoo wacday, waxay igu tidhaahday hanooy abbaayoy waa dhibanahay, dhibkeeda iyo sheegtay, waxay tira Soomaali maan u tagay, Soomaali markaan u tagay wax badan iima sheegin, intaas bise ii sheegtay, Soomaali baan u tagay, igu tira Soomaalida markaan u tagay waa laygu qasli, waa waalan tahay, iska bax, madaxa loogu jira, waa xanuunsan tahay, maxaa kugu dhacaan dhahay. Waxay rabtay wixii inay ii sheegto, ha ii sheegin baan ku dhahay anigii ummadda Soomaaliyeed hal mar baan wada maqlaynaa. Asalaamu calaykum. Suga gabadhii waa idiin wacaa, ma raba anigu buuq iyo murun iyo sheeko iyo qof Soomaali intuu dhiban yahayna. No, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ay warahana, codkaaga waa laciib, codkaa kor muu qaadi kartaa? Haye, hadda ma la maqla gabadhan walaashin sug Soomaalidan weydiina, ma la maqla, hadal bal xabiibi. Asalaamu calaykum. Soomaali Maxamed Seetiin, may maqlaan? Ha waa lagu maqla Soomaali, intay hal saac soo qorayaan. Ha Soomaalida beeshkay ku jirta hal wax bas ceeb ku leeyihiin, inta kale waa ku wada fiican yihiin. Halka ceeb ay leeyihiin waxaa waa qofka marka la amas ma la maqla, wax hore ka soo qora ma arkaysa, waxay ku qaadanaysaa daqiiqado. Ha waa lagu maqla, hore u soco. Waa
wax badan hal mar wada fiirsanayaan. Ha ha ha, almost waxa ku daawanaysa 270 qof hore u soco. Waxa idiin sheegaa Soomaali Maxamed ee qiso horta ajiib ah, aniga kula hadlaya haddii caawa la isoo waco oo la ii sheego ma aamini lahayn. Way igu adkaan lahayd inaan aamino. Waxaan isweydiin lahaa su'aalo badan. Haye. Xaafadaan deganahay magaalo Tuulo oo Lastar la dhaho. Haye. Wadankan ani Sweden-kan ka imid dhowr sano ka hore usoo guuray. Meeqaa sano ka hore Sweden ka soo guurtay? Usoo guurtay Lastar 2014 ka Sweden ka soo guuray. waxaa u dhaxaysa 14 waa shan sano almost ay waxaa deganta ubax soo dhawow shan sano waxaa deganta Lastara degantahay xaafadan deganaa awal soomaalida meel isku dhow dhow degan yihiin oo dhib yaatay waxba lahayn wiil soomaali aha iskale gurigan aan ka kiraystay gurigaan usoo guuray guriga marka ani waxaan u maleeyaa magaalada dhanba inay muslim tahay weli igamaba dhaadhacsana magaalada dad isku dhafan inay tahay laakiin dabaqan aniga deganahay oo ah guri saddex dabaqa kan ugu hooseeya keligay baaba ka ah islaam inta kale igu dhegan waa dad hindu ah oo isdhashay oo isla dhalatay haye waxaa dhacday muddo sanadkii hore bilowgiisii aan meel waxaan ka helay shaqo oo aan aad habeenkii meeshaas waxaa iga soo raacay dad iceyrsanay xataa damcaynay baabuur idirdirsiyaan xaaladii waan waxaan ku asturo inaan shaqadii dhanba ka tago maalin walba markaan baxo abayaan isfahanno mii maqashaa si fiican okay ii soo bilaa waxaad tiri shaqadaan joogay shaqadii baa lagaa soo raacay sida shaqada lagaaga soo raacay tahay ka shaqayn jiray habeenkii saddex saac habeenimaan ka soo bixi jiray waxaan soo raaci jiray bas markaan soo raaco xaafada baska oo gurigayga agtiisa imaanaya wuxuu go-aa hal saac habeennimo haye meel tareen agtiisa ah aa uga soo degtaa adiga jiiro dheer oo aan wax badan ii jirin adiga 10 daqiiq ahaan soo lugeeyaa haye habeenkii dambe waxaan arkay meeshaas in la ii istaagay dhalinyaro oo baabuur wata ani marka waxaan u qaatay kuwa alkolistayaalaa meelaha tareenka iyo badanaa farfadhiisto inay kuwaas yihiin waxaan dhahay kun jeer u sheeg handhaal waali soo dabagalaa wiilaan qabaa 20 jiro hooyo adiga maa ii imaatid cunug habeen wuu kuu imaanaa habeen nuxlo hooy saaxiibadayaan caawa la joogaa kuuma imaan kara haye markii dambe go-aan waxaan ku gaaray shaqada inaan iska daahay haye shaqadii markaa iska daay oo xaafada kusoo aruuraa nin hindi ahaa shaqo ka helay oo meel la tagaayo keer ah oo waayeelka lahayo asagaa kuu imaanaya ku geynaya kaasoo qaaday marka shaqadii oo dhanba sigaysa dhib iiguna waxaan ka dhigtay inaan night ka tago laba habeen weegii subaxii ka soo baxo habeenkii o dhan shaqaysto subaxii markay iftahayna soo baxo gurigayga iska imaado badanaana weli waxaa igu jirta sheekadii Sweden dadka aada u furfurno saaxiibada badan male anay ilmahayga waaye gabdhaan saaxiib la ahay dukaami iyo waxaas le dariskayga ah waxaa laga yaabaa bishii hal mar intaa u tago aan lasoo sheekaysto dadkii marka waxa igu batay haddaan jiiro ka leexa isdhaho baabuur raba inuu isoo ataago oo isoo dardaro marka su-aalaan ku weydiin adigoo raali ah waxaa wada niman cadaana okay su-aal nimankan dariskayga ah oo hinduuda ah sheekadooda waxay imaan doontaa gadaal baabuurka adigu marka lagugu bursanayo ma wacdi booliis oo ma tiraahdo war heedha kaalaya booliis baabuur noocaasa lagu bursanaa baabuurka markasta waa baabuur meel taagan waxaa moodaa exactly in la wacayo camal jiirada aan kasoo leexanayo la sheegayo bacdamaa baabuurka anigana waxaan bartay taxadar badan sidii la ii dabagalay waxaan sameeyaa xataa baabuur meel taagan hortiisa ma maro waxaan ka leexdaa gadaashiisa adigu marka booliis ma wacday wabalis umicin waxba ma wicinin waxaa isdhaa xamdi haddaad waxaa sheeg sheegtid yaaba u malaynayaba inay run tahay haddana nimankii inay idaba socdaan ani maba ogi waxaan ku ogaan doonaa ku sheegaya haye wiil soomaali ahaa habeen wuxuu igu dhahay walaalow biitsan soo gadanayaa ma iqaatid hay waan ku qaadaa istiyaari gurigayga hoostiis markaan degtay baa waxaa arkay wiilal baabuur cad wata baabuurkana waa aqaanaayo xaafadeeda horteedu mar walba taagan yahay wiilkii iyo aniga baabuurka waan nalala daba raacay markaan meel istaajinay oo biidsada tagnay aan kasoo qaadanaynay meeshii waxaan tagnay xiran waan kasoo noqday wiilkii amarku wuxuu yidhi abay adi isug aniga dukaankaana waxaan kasoo qabsanaa coca-cola
intii wiilkii aan sugayaan waxaan sameeyey baabuurkii taargadiisii aan message ugu diray gabadhayda. Waxaan isiri hadhow guriga markaa tagtid baabuurkan inuu kii yahay guriga hortaagnaa iyo in kale iska hubso. Haye. Gurigii markaan imaaday baabuurkii meeshii la dhigay. Waan baxay gabadhayda waxaan dhahay hooyo kaal darashada soo istaag lambarkan iyo lambarka isku mid miyaa haa hooyo waa lambarka ii soo dirtay. Haye. Waxaan ku bilaabay inaan ka shakiyo xaafadda guriga iga soo horjeeday. Haye. Guriga iga soo horjeedaan maalin walba iska fiiriya intaanan bixin banaanka darashada koraan qoraa waa fiiriyaa baabuurta meesha taagan nooceed ay yihiin. Markaan baxo baabuur haddaan arko idaba socdo ama dad wado lambarkiiyaan aqaanaa isla markii waxaan ku qoblaynaa inuu kii yahay xaafaddayda jooga. Haye. Arrintii waxaan u sheegay nin Soomaali ah waxaan ku yiri walaalow xaafaddan aan degannahay uu iga koreeya wiilka. Qadaa u soo galay qofaa soo wacay. Waxaan ku yiri doctor Islaam sababtida ahaa. Maxaa tiri qad baa kuu soo galay maxaa ii tiri? Wiil Soomaali ahoo korkayga deganaan weydi waxaa er dadkan dariskeena ah oo xaafadda aan la deganahay guryaha igu dhegan iyo kuwa iga soo horjeedo muslin ma aha miyaa. Markaas wuxuu yiri muslin maaha maxaa ku ogaato waxaa er guriga iga soo horjeedo iyo saddexda guryo dhinaca iskaga degan wada shaqeyn ay leeyihiin dad badanaa joogo baabuur baa idaba gasha dadkan walaalo waa ka shakiyo. Wuxuu yiri naa waa hindu waa wiil iyo xaaskiisii iyo adeerkiis iyo habriirtiis waayo ah. Waxa bildhiga deganba waa wax isdhalay. Waxa hoosta ila degano ani aan ku dhahay way ceersanahay. Marka waxaan u dabagalay markii dambe Hanoi guriga naga soo horjeeda oday iyo habar baa ku raaxaysan jiray meel gaadhan yaray leeyihiin oo horta ah gaadhankaas odaygii habarta maba ka kici jirinba. Haye adigu marka su-aalaan ku weydiina raali noqo hadalka adaa ku wadatide adigu gabdho Soomaali ma u tagtay oo Soomaali magaalo degan ma u tagtay? Oma tirahdo waxba kaala iyo caawiya. Markii ay qor iyo fandaal kala baxeen wiigii horaan Soomaali u tegi doonaaye. Haye. Markaan ogaaday horta reerka waxay yihiin odaygiina aan u dhabagalay aan odaygii waayay meel uu ka baxay odaga hoosta fadhin jira habartii unbaa fadhida odaygii ma fadhiyo. Haye. Markii dib waxaan bilaabay inaan dadka su-aalo odaygii aaway. Wiilkay waxay igu lahooy odaygii waxaan u malaynaa odayga meeshaanu fadhin jiro waayahaanba waa jiran yahay. Haye. Guriga laga soo degto oo aniga kan inta ah oo geeskayga ah addi waxyar iisu waxyar iisu waxyar heer waxa la gaaray inta ambulance loo yeero gurigayga hortiisa la istaajiyo. Haye. Addi iisu ani waxaan u malaynaa odayga inuu jiran yahay oo la iga rabo beerka iyo wadnaha in la igala baxo. Adiga maa ku dhahaysid ana u sheexay hooyo hindidan waxay ii daba socdaan baabuurtan ilmaha yaryar watay ii soo daba raaciyaan ninkan iyo naagtan u fiirsa er ninkan iyo naagtan u fiirso mar alla markaan aniga soo degto ninka wuxuu samaynaa marka wiil iyo gabar waaye guriga odaga guri ka koray degan yihiin mar wuxuu ku soo baxaa caadi marna wuxuu soo xiranayaa gar iyo buruko. Haye. Anyway sheekadii markaan aan fahmo waxaa isiri laba mi soomaalidi aan u tegay axaddii hore waxaan ku idhi soomaaliya waxaa igu dhacday waa lii ceersadaa baabuuraa la igu bursadaa arrintii haddaan baarayna meel dheer maba ahayna deriskayga waaye hinduuda iga soo horjeeda iyo kuwa ku dheganba dad ay keensada na waxaa la keenaa intaasoo shandado intaasoo dad aa moodo dhakhaatiir camal in loogu talagalay inta la iqabto meesha in laigu dhex qashaba. Waxay igu dhahaan allah ma u malaynayna walaale waxaas na armay jin tahay maa qur-aan isa saartid. Haye. Sheekada markay qur-aan qur-aan gaartay aan dhaalo walaale aniga nafteyda khatar ku jirta idinkana baan soo baxay waxaan tegay gurigaygaa imid gabadhaydaan kaasaar raacay nin Soomaali ah baa magaalada wuxuu ku leeyahay meel dukaan oo taleefanada iyo lagu gado. Haye. Ninkaa u tegay waxaan ku yiri waxaan kuu sheegaa kamera ma haysataa oo qarsoon oo gacanta lagu qaato. Haye. Iyo kamera aa guriga iigu xirtid guriga hortiisa iyo meesha gaadhanka oo gadaal. Wuxuu yiri abaay annaga ma sameyna laakiin waxaan ku siinaa lambar nin Suudaan ahaa sameeyo igu dhahay Suudaani ah. Haye.
utegeysaa waan baqaya uma tegi karaa gurigaygan kuwa canaaya isii suudaaniga lambarkiisa haye suudaanigiiaan wacday suudaanigiia marka maanta ii yimid ninka suudaaniga ah isku halaynaya nin hindu egaaba ii imaaday waxaaaaisirtaloma taleefonka kaa dhegeystaan walaaloo adiga mahubta inaa suudaan tahaa kamera iigu dheji meesha hay cameroan kugu dhejina oo iga gadanaysaa 500 pound aan kaa qaadanayaa qof aan kuugu diraayaa waxaan ira adiga systemkaaga iima gelin kartid miyaa just in case anoo guriga jooga ama dariiqa hadday wax igu dhacaan aniga adaa ku baygaraynayaa si aa hadha u caddaysid ama wixii dhacay xataa markaa maqnaa iyo qofkii noo soo galay wixii dhacay aa sheegtid mayuu dhaha ani mar haddaa idinka gato waa idinka tegay alaar waxaan fikiray soomaalidii haddaan u tagay waxa hortaagan caafimaadkaaga ka waran dhakhtar baa lagu geynayaa jin waaye gabadhoo aan qaraabanaya abeendhoyd waxay gu tiri abbahayo waxa ku ceyrsana anaa og waa jin jin seweyn waaba dad noolaan u jeeday haye qisada marka waxay taagan tahay dadkan way arkeen aniga inaan wax samaynaynin action ah hadday hal habeen maqnaadaan maalintanbm haddadan haddaan baxohaan waa laiga soo dababoodayaa haddaan kamira hela keliya guriga aan gadaal iyo hore uga dhejisto midna aniga mid waxaa jirto xijaabka lagu dhejisto markii lagu daba socdo baska lagugu raacay wax walba soo qabanaysa intaas qof ii sameeya ani haddaan hela arrinta anaaba soo saari karaba dadba ma aha baqaayaba waaba dad kalsooni qaba dadkan okay marka adigu waxaa rabtid in lagaa caawiyo sheeg oo ummadda soomaaliyeed hadda ku daawanaysa lasar joogto la yaraa joogto oo ku dhalato meesha adigu haddaad afarti soomaalida islaamihii soomaalida tukaamada iibsana haddii ayaga waxba qorin waxan akhrin ee tukaan lay ka shaqaynayaan oo intaa u tagta ay kugu jeejeystayna intaa iska daysid dhallinyaro soomaali baa jirto oo wax baratay wiilo yarar baa joogo oo mutacalimiin ah oo kameroyda wax iigu xira meesha instalering iyo brogramka sida loo sameynayo iyo meeshaan u diran lahaa aniga taleefankayga aan ahayn oo meel kale uu ku dhacayo markii wixii ay dhacay ama actionka xataa kan bi la gashanayo geedka ani waxaa rabaa tartiibtayda inaan usoo saaro dadkan waa dad kalsooni weyn isku qaba dad iga daba harayana ma aha ilaa waxa ay rabaan ay iga fushadaan okay waa maasanta wixir iisug dadka dhahaya booliis may u tagta caddayn baa layska rabaa gabadhan waxay u baahan tahay qof kameerad u xiro gabadhan waxay u baahan tahay caddayn ba booliiska hadday tagto wadamada aa joogto waa taqaaniin caddayn ma haysaa waa maya gabadhan waxay rabtaa caddayn inay aruursato qoso qofkii lester jooga oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg in kameerooyinka sida loo soo gada yaqaano oo intuu tago de waxaan rabaa ani qof walba ma u baahnayaa qof soomaali oo aamin ah oo aamin ah oo ilaahay ka baqaya qofka arintaa ii sameyna whatsappka ii soo galaysaa anigu whatsappka ii soo galaysaa kameradaa ii shidaysaa kitaabka ilaahay baad ku dhaarnaysaa inaadan balaayo kale kasii shaqaynayni haddaadan intaa samayn karin ma aho anigaa u raadsanaya gambian iyo waxaan u raadinayaa elatrayo ilen waa diide haddaad rabtid gabadha inaa caawisid abaayo iso easy for you aad inaa tiraad gogalgal waxaa laga yaaba qofku inuusan wax qori karin waxaa akhrin karin wadanka ku cusub yahay so cilmiga hadaan akhrin karo oo qori karo markaad samaynaysid brogram la duubayo oo u baahan tahay inuu caddayn kuu noqdo maal intaa wax iska gelisid iska baxdid beri imaatid wixii oo ebera aragtid maxaa ku tiri tacbeesh nacam xaafadana kama guuri kartid miya xaafada daan ka guurayn shalaydaan gabar hal gabar oo soomaali oo saaxiibta reer jabuuti arkay wax i dhegaysanayso oo maankeedaba ay ku jirto at least iska dhegaysa lacag ma aha waxa aniga kuu sheega waxay igu tiri walaalay dhegayso gurigan ka guur waxaan kuusoo helay soomaali gabara oo guri weyn degan 3 qolaa adi ilmahaaga u guura 2 qolba idinka ijaaraysaaye problemka jira xitaa soomaalida markay guri iska ijaarayaan kuma ogolaanayan inaa adres ka dhigatid nacam meel baad iska degay lacag baa iska bixinaysaa gurigaaga kalnoo iska khasaarisay oo haddaanba saa samaynaa maanba iska soo guuro swedenteeda kusoo noqdo passport swedish haystaa yes marka waxay noqonay inaan xaafada
deganaada ilaa inta meel anay anfaciskeena, laakiin wax aan ku kalsoonaan karo soomaali kuma kalsoonaan karo. Xataa cadaanaa ku jiro, nimanka madow keliya maaha, hindi keliya maaha, in aniga aan cadayn duubto mana aha dad iga baqaaya. Dad baqaayaba ma aha, dad waxay ii haystaan ani iyo labadan ilmood inaana adduun iyo dad iyo ehel iyo midna lahayn. Ha, meel cidle kugu heleen? Meel cidla ah. Waxay aaminsan yihiin maalinay noqotoba inay ilagdanayaan. Haye, marka waxaan u baahanahay laba mid, inaan isagaga cararo alaabtayda ka gurto, iyo in aan wax aan ku kalsoonaan karo oo intaan aniga laigu soo degdeg, intaan anigaba la iqaadanin, aan cadayn anigina duubto. Walaalayaalo, lasar 100 Soomaali baa degan kowde. Soomaali kan joogto horta axsaan badan ma yaqaanaan, laakiin dad professional ayaga shaqaysanayo, technology bartayo, iigu dhajiyo, ayagana lacag iga qaata, xataa axsaan weynaan ku qabaa. Dadka inta jooga Hanoi oo meeshaan diinataa lagu leeyahay, caawinaada way yar tahay. In la isku wiirsado oo qofka bini'aadamka saxan laga saarana waa saasay u fudud tahay, saas. Okay, caawa xataa gaalada ay caawina lahayd iska daa cid kale. Okay, qolada social iyo waxaasi kuma xirin, waa shaqaysataa maaho? Haa, ma ku xirni, waa shaqaysataa. Waxa keliya u baahanahay xornimo inaan ku soo galo ku baxo anoon baqaynin, anoon guriga fadhin. Xataa mar marka qaar waxay isdhahaa subaxii intaan keligii ahay armaada gaadhanka lagaaga soo buuda. Oo haddaaba saa u baqanaysa xabiibtii maa ka guurtid? Dadka saas oo kale oo wax qalqalaayo iyo wax daba socday haddaa aragtidna ogowyaa nersis iyo waxaa la shaqeeyo qolo cadaan iyo isbitaalo iyo meelay ku xiran yihiin, waxaan wax hadda ay bilaabeen malaha. Waayahay hadda maa ka guurtid adiga? Ana intee u guura? Guri haddaa maanta raadsado bila igu qaadin, aan ka carara ma ogiyo, si kale ugama guuri karo. Okay, mid fiiri, maadaama hadda adigu aa shaqaysatid, intaa adigu horta number one anigu talaa ku siin lahaa. Anigu talada aan kuu soo jeeda, horta number one booliska waceysa, arrinti baa sheegaysaa. Waxaa leedahay this reason baa jira, dhibaatadaasaa jirta, dhibaatadaasaa jirta, ha la ogaado. Hadda markaa otagaa waxaan ka walwalaan kuu sheegaa badanaa. Horta wiil Soomaali community waan wacay, wuxuu iigu dhahay walaaloo waxaa ira arrin iyo dad iyo dabasocod. Wiilka magaciis? Wuxuu yiri walaalay noo imo, annaga waanaan ku siinaynaa. Soomaalida ja intaysan ku arkinba waxay ka bilaabayaan meesha ugu xumayd. Bari hadda haddaan dhinto oo la dhaho waa la waayo ama way dhimatay, alla saasay dhihi jirtee ma shaydaankii qaatay leeyihiin, serious buu ma qaadanayaane? Waa arrinta this, waxa waa arrin waa inay serious kuu qaataan waayo kowde. Serious waa arrintan, waa khatar. Nacam, waa in lagu dhegaysta, waa in lais dhegaysta. Soomaalis problem ka jira, Soomaalis ma dhegaysato qofa uu imaanayo. Markuu uu imaado waa waanas jinni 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 jinni, hadhow qofka dhibaataa ku dhacaysa maasha se wada ilaahay u nacanaysa heblaahay waa dhimatay. Ruwaayadaha sida loo jiro waa naqaanaa. Yes, alla yaa og, alla yaa og, alla wallaahi billaahi waxa kaliya oo iiga filanna aniga aan aaminsanaa intaan aayar iska aamuso, intaan guri ka raadsanaay inaa aniga kaamiradayda gashto dalaq. Intaas kaliya waxay noqonaysaa taariikh waxyaabaha la ogaan doono. Absolutely. Okay, Soomaali maa horey u degnayd gurigaan? Gurigaan Soomaali aad deganayd, laakiin gurigaan family weyn aad deganaa. Okay, may Soomaalida horey u degnaa war ma u haysaa guriga inay ku dhinteen, in la waayay, meel ay aadeen? Ayagaaba iskale way gateen, ayagaaba naga ijaaray, bale ma qabaan. May ma ku fahmin, ma i fahmin, Soomaali horey ma u degnaydaan ku dhahay anigu? Reer baa iskale dowladda siisay gurigan, ayagaa iibsaday, ani ayagaan ka ijaartay. Waa ogahay. Sagaal qof ay ahaayeen way ka guureen. Waa ku ogahay. Cid Soomaali ah, wiil wiil Soomaali ah korkaaga degan ma aha, mulki soo dhowa xabiibi. Wiil Soomaali waa korkaaga degan maho? Soomaali ah korkayga degan waa ninki ii sheegay oo igu dhahay seed ku ogaatay saddexda guri oo kugu degan iyo labada kaasoo horjeeda waa Hindu, waa isbaleen, waa dad isbalay uu yiri.
waliba naagta kugu dhegan waa naag xun, waagaan wadanka imaan, waxay damacda ilmaheyga ay ma ku cayaaraan, inta ma mari karaan. Hindu markaa maqaa aniga qaracan waxaa moodaa dad muslim inaan la degana. Okay, markaas wiilka soomaaliga muxuu ku asaga dhibaato ma kala kulmay? May asaga wiilka horta wuu naxay, haanay waana ninka ugu reer magaal sanba aan la kulmay. Markii horeed wuu isku dixandhay walaalow soomaali ha igu noqonin. Qisadan aan kaaga sheekeyna ana igu dhacday, xataa haddaad aamini karin ay kugu culus tahay iidu wax kale ha idhihin. Abaar markuu joogay haye haye ballan waa aniga reer magaal anahay, wuu dhahaa walaal maa iska guursatid nina u baahan tahay. Bal idinka qof dhana dhibaatadiisa u sheeganaysa wuxuu ku leeyay asaga naag muu qabaya caruur? Noo imow bal annaga nagu soo garaacayaa gurigeenna annagaa mar markuu imaanayna wallaahi maalintii aan la sheer gareeyay dhibaatadeyda ilaa hadda xataa iguma soo garaacen. Maxaa qabta ima mar waxaa isdhaa Soomaali maxaa ka qaldan? Guurso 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 ana u jeedo buu qarqaracmay wuu khalqalay. Waxaan wax loo jigo oo aqliga geli karo oo xataa in loo dhabagalo u baahan maba u haystaanba. I agree with you. Soomaali dhibaato weyn inay dhici karto umaba haystaanba. Ahay biko shaydaanka ayagaa saaran, ayagaa musuqmaasuqa, ayagaa isisixiro, ayagaa dhibaato isku sameeyey, wax walba qof walba siduu iyo qofka kale u malaya moogt. Bismillah, qof haddii saas igu sheekeeye serious ah waxaas haddaana caawin kari xataan ilaa soo bax kamera waxbaan kula raadinayaay. At least meela oga soo harayna caafimaadkaagana subax walba kugu soo garaaci lahaa. Weli ma joogtaa? Weli ma nooshaa? Maasaa ku dhahay? Ma dhaho. Mabi ogaba maalintiina wuu isceliyay Cabaar markuu isceliyay Ibiir walaal iska guurso waa ku baryayay. Hadda ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku daawan doonta maxaad ka codsanaysaa? Wallaahi waxaan u baahanahay xataa London ha joogo qofka anaa lacagteeda baxsanahay, qof iga caawina saan gurigan ugu CC camera maal dhahaa oo wax walba ii duubayso. Inta kaleeta cadeynteeda anaa ku filan. Soomaali halkan joogto ama mid ay noqonay haddaan taas waayana guriga dhana isaga carara. Guriga dhan laakiin ogow meeshaan tagaba igama dabaharayaan waxaa noqota calaamad sirna waad ka haysaa wejigaagaa la yaqaanaa. Meesha aad tagtidba waxaa iiga fiican aniga oo soo gashta kamero oo caday subsado oo guriga aan u guuraayna ka fiirsado soo fiirso guriga. Xataa meeshaan waxaa jira hanoy kuwaa biyo ka daadanayaan bulaacad waxaa galay moogal. Marka xataa guri aa raadsanaysid waa inaa ka fiirsata oo dhowr shan lix guri soo fiirsata. Anyway, haddii hadda taas darteeda usoo gala haddaan waayo waxa ayaan dara ah it makes me cry wallahi ilinbaa iga timaaday waxaa igu eriga waxaa idhiba xitaa qof London joogo markaa tiraad waxa ayaan dara ah oo ayaan dara ah gabar Soomaaliyeed in ay usoo gasho mucaawinaad iyagoo Soomaali wada degan tihiin waddankaas ama magaaladaas la sir la dhahaayo gabar Soomaaliyeed kuwa tukaamada meesha kule oo beecmushirka tukaamada iskale ilmay dhaleen jeeday ku dhahayaan shiikha briku u ballamina jinni waaye jinni acuudi billaa ma shaydaanima dadkaana u jeedo soconaayo noolo dariskayga aan garanayaa jinni ah. Waxa ayaan dara it makes me so I don't know idinka xataa baabuurka ma kiciyaan waa iska daynayaan marka aniga keligay ahay waa waxa ayaan dara ah ani idinku waxka ani waxa ayaan dara ah oo ayaan dara ah oo itacsiya tahay it makes me so sad bema idin sheegaya it makes me so sad ah qof Soomaali ah oo dhiban oo community qofka intuu wacay dhahay waanaan kugu imaana oo la dhagaysan waaye naaga tukaama u tagay oo la dhagaysan waaye iska dareemay inuusan ba aaminsanayn maxaa marka waqtiga isaga dhumina ugu tagayaaba
waa iska daay. Marka hore intaan ku fikiray wallaahi inaad marka hore waxaan isdhim kuu sheegaa kolay waa dhimanee wixii aa ku dhimataa la ogaado. Marka aan kuu dukaanka u tagaa iyo marka aan kuu dariiqa u seegaay kas iyo maaga u sameeyey waxaa ir bari hadday wax kugu dhacaan at least wixii aad dhahaysa hala maqlo. Caruurtaada meeqaasina jira? Ma weynso yaryar yihiin? Caruurtayda wiilkaa weyn, wiilka horta waa 20 jir, gabadhana waa 15 jir. Okay, ilmaha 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 ilmahaga kameera ma kuu xiri karaan? Miya waxyaabaha ee naxdo ee baqdaan ka baqaa wiilkaa la sheergareeyaa, wiilka u sheeg. Okay, wiilka kameerada kuguma xiri kara miya guriga? Kamerana kuma xiri. Wuxuu igu dhamataa hooyo, wiilkii abba iga Soomaaliya meeshan wuxuu igu dhahayaa hooyo, waxaan u malaynayaa waxaan armay tahay boora boohitaad wax oo adiga iska waxaysanaysid. Yinoo ilmaha serious maku ilmaha maku qaadanayaan xitaa oo ku kuriyo haddaan shuugi oor boohitaad sameyn waa inaan maanta suubinay isoo faal haddaan boohitaad sameynay derbiga ila hadlaan ku dhihi lahaayaa ere guriga dhexdiisa ala ii soo galaan ku dhihi lahaa. Muhiim maaha xitaa moogta, muhiim maaha caruurtaada inay kuu sameeyaan, muhiim ma aha. Laakiin waxa ka sii daran, waxa ayaan dara ah Soomaali meelay wada joogta intaa u tagtay naagaha tukaan iska siiyaaba kan oo hadda waxaan ku fikiray Allah isagana waa aamin waaye. Maanta markaa arkay nin Hindu ega ii soo gala Suudaan waayo igu yiri ninka Soomaali nin Hindu u eg Hindidaan agtayda joogto eg baaba saaka ii yimid oo Suudaani waayo igu dhahay wiilka Soomaaliga Suudaanigana lacagta iska sii ama ha ii duubo ama yuu ii duubin at least aan nafta kusa saba cabaaritaan guri ka helaa. Maya anigu mid samee baan ku dhihi lahaa number one booliska wac, booliska ka report garanaysaa kowde booliska laftirkiis ahaan ay waxay u baahan tahay caddayn markaa u tageysa dadkan horta waxay ku tashteenaan kuu sheegayaa dadkan igin jooga marka ay rabaan qof ay wax ka rabaan waxay horta kow ku sameeyaan wax la dhaho khalkhal ma fahamtay. Hadda waxaa la dhahaa qofkan intuu meel tagay uu wuxuu rabo isku sheegay caadi ma aha siikisk waa la wadaa qofka meel of delna lagu xaray sida Sweden oo kale ma aha dukaarinta gotisiklog khelv oo brota mehonna eler honom ma jirto taas halka ayagaa ku kaxaysanaya meel ku geysanaya meelaa lagu gelinaya intay arrintaada okay ka noqoto wandartiidan wixii kugu dhacay adiga lee waay meelay ka soo dhacday way dhimatay kaliyahaagii beerkaagana lalaba. Waayaan daro organiserat waay dadkan waxay wataan nersiskii dhaqaatiirtii waxay wataan kuwii dadka terorismka ku qaadaya si qofka usoo dhaco xataa ambalaasta guriga horteeda la keenayo guriga haddii jugjug lagugu siiyo oo aa furtid jawaaba lagu qaadaba dariskaa kaasoo warbixiy dariskana waa ku aan kuu sheegaa war sida Sweden oo kale maha inta hal qofaa wuxuu rabo fushan kara magaalada dhan waa Africa oo kale. Anigu ko waxaan ku dhihi lahaa horta booliska wac booliska iska xataa haddaan haysan lahaa inaan wiilkayga xad iska wato oo asaga aan support ka dhigtaba waa inaa xataa marag haysatid wixii aa tiri booliska markaa u tagtay saacaddaa u tagtay wax walba waa in qofkaa warqaba aa haysatid oo kula socda inaad samaysid adiga keligaa ma aha si aan markhaati ku helo marmar waxaas dhahaa ma dhahdaa turjumaan ii qabta si turjumaankaas hadhow bari uu iigu noqdo maqaat laakiin turjumaanka xataa masa magaciisa ka badan kuu sheegaa intaas luu ku egyahay nabada ee ku dhaha markay hawsha dhammaatay. Anyway, ku faraxsanaa caawa inaan wax uun sheegsheegay waxeerta ahaatee ninkan hadda wax kale ma haysta ninkan hindiga unbaan haystaa oo dhahay Suudaani baan ahay. Okay, fiir wiilka Soomaaliga inta u tagtid ma dhihi kartid miya anigu ninka adigu ma rabee adigu kaale ii xir ninka Soomaaliga ii xir ma tiraahdi walaa wax walbay gadaan oo electric ah haddana ma yaqaanaan CCTV camera iyo waxaas ma haystaan xataa tan yar oo dukaamada qaar technicska magazine taa laga helaa Israeliya mid lagu dhagsado ee koofiyada iyo xijaabka iyo jaakada laser bay joogtaa Faadima lana waxa way UK haye waxaas dhanba ma haystaa wiilkaa wuxuu ku leeyahay annaga mobiilada iyo waxaas iyo kaararka ayaan ku siinaynaa laakiin technical hadda u baahan tahay Suudaaniga aad. Okay, mid ma samayn kartaa markaan kameradda adigu anaa kaa caawinay amisa kalagaaga dalbaa kowda
2 days uu kugu imaanaa laba dheh. Aya. Adreskaaga waxaad ina isoo qoraysaa, ana internetkaaga dalbay. 2 days uu kugu imaanaa. Markuu kugu imaado wiilka Soomaaliga oo Suudaanka ku diray kaasay tu nambarkiisa isiinaysaa. Aya. Aniga wacay waxaan leeyahay walaalkay bax ana baryaay uu ku imaanaa insha Allah. Marka asaga ha kugu xiro. Saas daan sameeyna ka waran. Oo aan iska deyna Suudaaniga. Suudaaniga wuxuu ku fiicay uu ka iibinaa kaamirada adaa lahaanay. Laakiin waxaan ka nahay waxa ka qasus ninka Suudaanka meeqa siinaysaa lacag. Programka marka aartid inaad wax cadeysid Hanoi. Qofka adiga dibta ku haysta ma hay qof kala lagu diraa lagu programiyaa taleefankiisa ma fahamti? Maxaa i tiri ku soo celi intaas? Hadaa rabtid in adiga aa wax cadeysid oo kaamira aa u gashatid guri wax cadeyn ah lama geliyo adiga mobiilkaaga adiga adaa haysata haday dib kugu dhacdo dadkii u gacan galaa moogtahay waa inaad qof kale mobiilkiisa ku programeysa oo wixii dhaca oo kaamiradaas ay duubto uu ku dhaco ma fahamti? Nacam ilmahaaga mobiil ma wataan baa ku xirtid kooda? Ama gabadha keeda gabadha wiilka horta waxaan ku ogahay in maanta dhan la furtayna gabadhaan ku xiraaya gabadha inay ogaato marmin laakiin waa ku qasbana ama waxaad ku xiraysaa ninka Soomaaliga kiisa laguma xiri karo makaa yeelay Soomaaliga taas waa kala iifican qofkii programka ii sameeyey hadduu yahay qofaa ku kalsoonta asagayaa ku xiran kartaa ma fahamti? Nacam saasa fiican wixii kugu dhaco waa inay qolo kale ka warqabtaa laakiin adiga mobiilkaaga xun ee gacanta ku haysta ku duubatid wixii adiga kugu dhacaad mobiilkana ku dhacay meeshaasayba ku dhammaatay cadeynti. Nacam waa runta marka insha allah aan aado may waxaa samaynayaa fiiri anaa ku caawinaya anigu soomaali wararkeeda ma rabo kowdha soomaalida qaar waa dad xaasidin soomaali inta qaarna waa dad fiican oo dahab ah qaarna waa dad qashin ah marka dadka qashinka oo magaalada degan I'm very sorry waa ka xumahay inaad soomaali magaalada London oo dhan oo aad taagan tahay to London hadda laga soo baxay UK aan rabo sore oo aad taagan tahay London xitaa hadda laga soo baxay lacagta qofka ana siinahay ii imaado wa ayaan dara is very sad is very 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 sad internet ka video iyo technology Soomaali ah oo haday jirto London Google waa ka waayay waxaan ku arkay kaliya kuwa cajalada iyo wax naadinaya wax dhahaya video la sumay CC camera la dhaha iyo ma arkaysid is very sad is very sad laakiin dadkan kale qof hindi caawa haduu u baahdo wax yar oo caawinaada xaafada asaga uu degan yahay 100 guri uu ka helayaa. Naam isma caawinaysa Soomaali inta iska caawinaysa yaa tahay lagu dhahaa lagu caawiye ay barteen ayagii xataa professional ahaan uguma shaqeysana qofa xataa inuu CC camera haysto gurigiisa ku qori karo oo dadku u gelin karo oo ku shaqeysan kara at the same time dadka caawinaada u noqonay. Waa mahadsantahay ana si gooni ku soo wacay waa sii baxaya ana ku soo wacay salaam aleykum ahay walaa in ku yaqaana cadownimada iyo xaasinimada iyo ficilka iyo kala saarka iyo su'aalada khaldan baad ka soo weydiinaysiin qofka bilow aadinka haduu adiga haduu ilaahay cilmi ku siiyay oo adigu wax baratay waxaa laga yaabaa gabadha inay waxna qori karin waxna akhrin karin anigu daily waxaan la dhiil gareeyay gabdho Soomaaliyeed maanta gabar baa isoo wacday oo gabadheeda laga qaadan rabay kuwa daagiska kuwa oo daycare-ka ay ka qaadan rabeen isfaham la aw bas waddanka meeqa sano joogtaa aan ku dhahay 15 sano Sweden joogtaa luuqadna ma taqaana waxna ma akhrisaa waxna ma qorto horena kula wuxuu ma soo qor inta imaada guriga iska firis in maad dhalay marka qofka ha ku daganina qofka ku istaagina haduu adigu ilaahay cilmi ku siiyay oo ilaahay adigu waxbarasho ku furay qofka ilaahay waxbarasho muusan soo barin marka cilmiga adigu ilaahay ku siiyay ha ku diginin kan kala inta saiga tala ah Soomaali maxay lahaag laadaha lay maxay lahaag weys garma hagaagaysa waxaa lagu caynaa wax ma taqaan wax ma soo baranin reer baadiye hee anigu su'aadu ilma tihid turkida eletereyada gambiyaanka bosniyaanka se isku caawiyaan siriyaanka you cannot believe it anigu gambiyaan bala soo dhax karbeen ma ku sheegay
جامبيان كسي اسوغا عن قبطان قوف كاسا لباتاكا وعوالا صوغا عرا او صوماني كو ها فرحي جبريل معلم ياي ايه مريرا ارماجاها نانو غريرا الدهباء اهي رير كذا لغرى ذينا وحالو قولي عبد الفتام والاركي معان بايسو قلا رير كبا لغرى ذينا محا رير كهو لغرى ذينا ايشيك ميشي كرتين ما اذيو عاوسد نينك دبقا كوصر راي نينا اوباهانت haka galna nin man nin u baahan suu ku ogaade ma sa raba naagee tukanka laster laster tu naagaa tukamada iskale inta u tagto xidhan jinni baa kugu jira wallahi waa walant la caasu maskaxdi ma la yaaga jira ma fiicnid idinka ma og ma dhageysataan maskaxdi ha loogu jire ma dhageysatid isagaa raw cabbeenta ma aha umu afkaaga malaha lagu qabta asagaa raba gambianka qabiile kale leeyihiin gambianka you know that gambianka qabiile kale duwan bay ka dhashteen sida soomaalida qabiile kale duwan gambianka qolada gambianka lahaa ana la soo koray weydii aniga isku tolnahay maskaxdiina aqligiina iimaankiina ha shaqeeyo Soomaaliye maskaxda iyo maanka aqal iyo qalbigiina iyo cilmigiina ha shaqeeyo haasinimada iyo naceebka iyo kala saarka iyo kala sooca inta iska saartaan ha okay naceebka iyo haasinimada iyo kala saarka وحر إيسوغ وحر إيسوغ وحر إيسوغ قفا عاونا إيسوغ هلو السلام عليكم عدك كوفر يا عليكم السلام عليكم مخلصة وانكم مخلع عدك كوفر سوشال ميديا هاللايف كان كتيرا ma arintii maxaa lagu dhahay hooyo ninkii muxuu ku dhahay ninkii wuxuu yiri bari toolan ma wada ballanay ma garanaysaa bari buu ku imaanayaa bari toolan wada ballanay insha allahu wuxuu yiri waa bari ii kaalay waxaan kuri waayahay marka insha allahu bari toolan markaan wada hadallo wuxuu yiri baasaboorka anaa gacanta ka soo saaraya adiguna aad iyo aad u mahadsantay haye kuuri way hawlale en inantina en hani way ka soo sheegtay wixii ruwaan ka ogahay lambarkaaga ii sheeg ninka darawalkiisa ay qor waxa uu yiri ninka darawalka lambarkiisa qoran waan qortay ninka darawalka waan la hadlay wixii insha allah bari toora ayaan ku imanaya haduu ilaahay idinba waa mahadsantahay hooyo ma soo sheedam isway saaxatay hadkii waxa ka go'ay I'm sorry waa wiil Soomaaliyeed ee isoo wacay waa kana socodka fura internetka ka go'ay isugu wansak malay maqlaa horta kaliya iska dalmaya malay maqlaa suu toosa u waca maanta isoo wacay hooyadiis hadaa aragtaan allahu akbar kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukra اسكحلينا الله إله وحافة ما تكن السي الحمد لله ها هاد عادي وان كو مخلا هاي محو كو دهم عدكا كو فرن وغاو يا سوشل ميديا كو جرا وحي هاي ستا انترنت كا يوكو اي تفو يدا دا عيا موضل كا نما لها اوكي ان هوي ويسي حتى موهو ها حلي غنوات
tobankii waa waxaan ka dhiman hal daqiiqo keliya kulankii habeennimo wuu yiri daaxiligan okay dhib ma laha beri aan idin soo wacaya beri aroorti bax ninka u tag wixii lagu soo dhaho ii soo sheeg ani wax aan kuu qabtay malaha waajib isaarnay unbaan gutay baasaboorkan insha allah biidni illaahi kariim waa liidin soo fududaynaya insha allah biidni illaahi kariim subaxdii hore aan kusoo wacaya noo soo ducey noo soo ducey may may insha allah waad ka baxaysaan haye asalaamu calaykum okay wuxuu ahaa wiil soomaaliyeed ee dhiban ee ka imaaday hargeyso oo ma rabo barnaamijkiisa hadda inaan galo insha allah markaan ku guuleystaan soo gelin doonaa teeda kale waxaan idiin sheega waxa waaye barnaamijyada aan soo geliyo qiso walba aan soo geliyo meeshay ku dhammaatay waad rabtiin waana iga filaysiin inaan idiin soo galo inta barnaamijyo aan soo qabtay dadka aan soo caawiyey dadkii aan u gargaaray markii aan dib ula hadlay oo aan dhahay diyaar ma u tihiin in aan codadkiina inka qabto oo arrintii saan u xalinay ummadda soomaaliya usoo bandhiga dad badanoo soomaali baa iga codsaday hana ajirkaa noo samaysay annagu ma rabno inaan soo bandhigno khayr iyo ajir allah kaa siiyo dadna qaarna waxay dhaheen hano fasaxa u tahay adigu waad ka hadli kartaa laakiin annagu ma doonayna mar dambe social media inaan ka hadalno qofkana choice uu leeyahay qasab ma jirta marka waxaan wacayaa gabar aan caawinayay ee joogtay kenya ee ilmihii maxkamadda soo siisay maxkamad labaad ee maraysay meeshay ku dambaysay raba inaan ogaado The mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Okay, kwa herini bwana. Sikabah then. Wabizi haka wiku hello isa isu. Isawa ade, isawa please and please isawa. nambarkayga waa sax facebook uu ku jira nambarkayga waa +46761543605 waa kasa nambarkayga waa kasa suhayla codkan kuu furay social mediahan ku jira waxaan rabaa ilmihii arrinti temaro iyo sub suhayla maashaallah abba maanta kuma maqlaa soomaali way ku maqashaa ana waa ku maqlaa arintii ilmaha adigu intee maraysiin abba arintii ilmaha waa ku waxba kaaba maqla waxba kaaba maqla cadday maxaa i tiri maxaan ku dhahay janwari abal leeyahay January ya balan leedahay taariikhde ha January ya maxkamad bal u leeyahay haye sug ban kan baxay sug wax yar hana sug haye haye sit mama is coming hello ha waa ku maqla ana maxan ku dhabay bishi koowaad balan leeyahay insha Allah haye haye
marka January waa baxay laakiin ilmaha next week celinaya insha Allah. Inta u celinaysa? Aabahooda loo celinaya. Sabab? Sababta maxaa waaye markaan imaaday lawyerka maxay dhahday inaan maxay u maleynaysaa in saddex wiiga meeshan joogo ee ku dhahday maxkamad marka saddex wiigaas Nasiim Ahmed in ilmaheed la joogto. Haye. Marka saddex wiiga la sii laakiin aan ma u sheegay in xabaar joogi doono laakiin waa u sheegay maxay dhahday marka maadaama maxkamad maxay dhahayn next week ina celisid iska celin maadaama sharci maxkamada ka imaatay bacdaas insha allah ilaah haduuna gaarso January kowdeeda mise labadeeda meelahaas marka xafiis lagu soo noqdo haddana waa dalbanaynaa inaan ku dhaho lix bilooda inta jooga ilmaha u baahanahay. Okay, marka asaga ninka ilmaha muxuu u haystaa maxkamad way sii socotaa laakiin asaga muxuu ku andacoonaya muxuu leeyahay ilmaha muxuu rabaa ilmaha hooyo aabbawada dhaleenay ninka ilaa hadda ninka muxuu taagan yahay gabadhaas ilmaha haddii isiinaynin wax ku dhigi doono way arki doontaa ani ilmaheyga waddankaas ma aadayaan hadday rabto meeshan ana ilmaheyga korsana waxay rabto waa siina biashara waa u furaa guriga waa u gadaa meesha leha joogto ilmaheyga laakiin lugtooda waddankaas ma geeni karto. Oo maxaa dhacay habartii oo ku noola wadamada qurbada ee xaq marka man la kala noolaanaya wallahi ninka waa iska imtixaan kull ana maxan ku dhawlaalay haddii adii saan rabin ilmahan hal ma kala qaadan karna maadaama oo laba waay ana waa ku sabra isi aan ku dhay hal cunigisi waa ku sabra adina tan kale iska qaado ani ilmeheyga ma kala goynay laakiin ilmeheyga haddii isiinaynin wax ku dhici doona gabadhan soo ogaada dadoo dhan uu soo sheega ani hata maanta igu dambeysa telefoon ii soo diray saciida ninkan uu ku dharsanyahay iska ilaali marka maxaan ku dhahay muxuu iga rabaa ani ilmeheyga la u dooda maxkamad maxay ii geysay ha iga bixiso maxkamadda markaas ha ii imaato ay dhahdo abbo ilmaha isii inay tuugto mooyo ilma ma u siinay uu dhahay ninka meeshaas uu ku taagay inaa u timaadido u tuugsid ba uu rabaa inaan tutuugo muxuu dhahay maanta hadday i tuugaynin ii imaanaysa ballanaan ka qaaday ina gabadhan ilmaheeda maaragtay maxkamadu way ka tagi way ii imaani ballanaan ka qaaday inay igu soo noqoto. Okay, adigu mid maa samaysid oo adigu annagaa dan lehe intaa u tagtid maa u tagtid taada kale markaa u tagays axmed rashiid nambarkiisa ma haysatido inaan u tago maxaa dhahday adigu axmed rashiid nambarkiisa soo ma haysatid Axmed Rashiid waa la hadlay abaay Axmed Rashiid uu mashquulsan yahay hata darada gurigan casuume ii imaan waan ku dhahay laakiin muxuu dhahay meel fog aan joogaa anaa ku imaan doona hata maanta ugu dambeysa maantaan wacay. Okay, aniga caawacay Axmed Rashiid kowda ah Axmed Rashiid waxaan dhahayaa ninka la hadal ninka hadduu tuutuug ma rabo nambarkiisa si anigaa tuugaya xitaa anigu ilmahaasa u baahanahay. Adiga tuutuugma hadduu raba weligaa nin ha tuugin maxaa dantaydaa ku jirta abba ilmahayga iga maqan hadduu tuutuugma raba waxaa la iska qaada ana asag muxuu taagan yahay gabadhaha igu soo noqoto hadday igu soo noqonina aan ilmaheeda ma siinay oo ayna ku guursan raba waa ninku aan ninku jecel markaan dee u qabooji ana iska dhaaf ilmeego u dooda insha allah waxay ilaah hadduu gaarsay haddaan hadda awoodo waa qaadan hadda awoodina maxkamada afrikana waa garanay marka asaga muxuu taagan yahay lacagan haastay gabadhan ilmaheed ma helaysa laakiin insha allah ilaahay baa ka weyn maalka ah haysatid lacagta ku faanaysa ilaahay baa ka weyn insha allah bay macaan insha allah waa ku soo duceynayna ani soomaali weyn saddex insha allah ii soo duceya waa ku soo duceynayna insha allah biidin illahi kariim annagaana soo guuleysanayna wallahi hana video waa ku soo diraya sabirka ilmahay maalintii aan soo qaatay gabadhaydi yar wallahi hooyo iska dhaafay way iga carareysay 2 days anig gabadhayda way carareysay
ويلكنا ويابنا الحمد لله ويلكو اسكرونا لكن هذا المه واي برتين ويقول دقيقة يعني أنا مركز حتى ويجاس إن أنسية على شيء حنون دون تعلمها سيدي كنوا لنا يعني. أوكي أسمع النمبر كيس أنا قوم يسوسين كرت أنا وعي. بس واقو صدر النمبر كيس. نمبر كيس بليز يسوع فنمبر كيس يصدر بليز حد قد كأقوله. هاي واي إن شاء الله. وابريا يا. هلا. ها. أنا وقصو ترى لكن ما جايك هالشيءين. مايا أنا أدي هو حي سماي أنا بركي سي صدر. هاي. السلام عليكم. هاي باي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل بنجلايا مهمة ها إذا كنا هرتينا قوة عافية مسامحة إذا لا يهاي قول إجبر ما إذين رجاي. هل سكو صدق أي هذا ليس عافية. سسلو كل عقل هاي نحتاج يعني يا ماله محيا قاعدة كرتا يعني يا ماله كي إلهي إرزاق سينا لا لوش العق إلهي بكوي إلهي بكوي وحصدك إذا كأمي ستي أنا وح ما أمي ستي قف وح كعق هذا العق وح كعق هذاي قف قاري وتحبض وتوح كعق هذاي قف بلاي وتوح حس كسحرائي قف إيش العق ومن تمليونير أكتر سما جارت دي إلهي بكوي وح أدم بإلهي بنهر استاجي وحول بأسو سعد إلهي سبحانه قادر أهيان هر استاجي أم بآمين سرهي إلهي وهشد وحوما وايا إلهي وهشد وحوما أركو مركا إهانناغ إلهان إلهي هانناغ ديغا كوي كوي إلهي ما أركتي كوي إلهي سو حسوستو او إلهي نمعذي سئي خلقي الرحمة دي سئي نحريستي سئو دوادا او قلبي جاي نجليو أنا قلت لكو حيقول أن هانا ما بقات يعني كاب بقادا إلهي ما كاب بقادا عدك لك ما بقادا أنا وحان آمي سانهي أنا وحانا أهداء ماك الله يجيه لي الحمد لله الشكر له هدي أنا ليقى صور شيغانين الحمد لله الشكر له وحاك الله أنا وماك الله تعليم مركو حايد الله يهي عفسي مسامح حايد الله يهي قول يا غوبرنمان ادين رجمل بدونك اكودا جوقتان ما انت دم با فسحه اهي وا هردايه حدا ربا ان هردايه سي جيت ان شاء الله برشقا جيرتو سمان قالا شقدو فوا لا سوبخا ور ما جيرو مركو عفسي مسامح حايد الله يهي وح الهي كوين ما شرتو وح الهي كاود بدن ما شرتو قف لعق عليها اود بان كو شيغنا الهي با كاود صليتك لبر ركع السجود ماذا حصار إلهي وحلب وقوف ذينا إلهينا مر البحصوص أم جبريل بع معك السي قبر ده إذا أنكو دي بتينا أو ما في عنتها عفسي مسامحة إذا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوماليا توصى اسكو ترسل أحد بكير تاجر تاجر والجينو